gudoomiyaha gudiga doorashooyinka heer federaal Muuse Geela Yusuf iyo xubno kamid ah gudiga ayaa waxay magaalada Muqdisho kulan kula qaateen qaar kamid ah wakiilada beesha caalamka. Kulanka ayaa waxa ay uga hadleen muhiimadda ay leedahay in waqtigeeda lagu qabto doorashada golaha shacabka oo lagu kalsoonaan karo si waafaqsan war murtiyeedkii ka soo baxay shirkii dhawaan ee golaha wada tashiga qaran. Gudoomiyaha gudiga doorashooyinka heer federaal Muuse Geela Yusuf ayaa wakiilada beesha caalamka siiyay warbixin la xiriirta hannaanka ay ku socdaan doorashooyinka golaha shacabka iyo sida ay muhiim u tahay in doorashada waqtigeeda lagu soo gabagabeeyo. Xubnaha wakiilada beesha caalamka ayaa dhankooda gudoomiyaha ugu baaqay inay dardar geliyaan doorashooyinka golaha shacabka isla markaana waqtigii loo asiiyay aysan dhaafin. Soomaaliya ayaa waxaa haatan ka socda doorashooyinka golaha shacabka oo cabasho badan ay ka imaanayso, waxaana wakiilada beesha caalamka isha ku wada hayaan sida ay u socdaan doorashooyinka dalka. Abdulqaadir Ibrahim Cabdi, Somnus TV, Muqdisho. Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell. Dahab Plus oo kuu fududeynaya isla markaasi la kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee e-dahab, dahab bay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Markasta iyo mar kastaba ku isticmaal application-ka